munaasabadan shahaadada lagu gudoonsiinaya qaar ka mid ah ardayda kolleyjka barashada caafimaadka ee CBC ayaa lagu qabtay magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo, iyadoona ay kasoo qayb galeen waalidiin, ardayda, guddiga waxbarashada gobolka Gedo iyo bahda caafimaadka. Waxaa kaloo madasha ku sugnaa taliyaha booliska degmada Garbahaare, halka ardaydan ay soo barteen habka loo maareyn lahaa islamarkaasina loo daaweyn lahaa nafaqa darrada. Haddaba waxaa madasha ka wada hadlay maamulaha CBC Saciid Cali Gaas, dhakhtarka tababarka bixinaya Maxamed Cali Maxamed, qaar ka mid ah ardayda, halka ugu dambeyntiina shahaadada gudoonsiinaya ardayda taliyaha ciidamada booliska degmada Garbahaare mudane Cabdirakiin Cana Kosto. Aada aragtaan waxay ka kooban yihiin 80 arday. Waxaan usoo xirnay training lagu baranahay malnutritionka ama habka looga hortegi karo nafaqa xumada. Waxay kaloo barteen waxyaalaha saameeyo, qababka ay dadka loo maareyn lahaa ama looga hortegi lahaa nafaqa darrada. Waxaan kaloo soo wadnay hadduu ilaa yiraahdo arday horan u sheegnay barnaamijyo kale oo horumarineed oo magaalada ka jiray. Waxaan kaloo qaadanay hadduu ilaa training ku saabsan qaabka cunada loo kariyo. Waxaan soo wadnaa hadduu ilaa yiraa nin baan la hadalnay, qarash baan baa nooga baxay, lacag baan baxa ku qaataa hoteelluu ka shaqeeyaa. Waan la xiriirnay, hadda waxaa la rabaa hadduu ilaa inaan keenno magaalada keenno uu ummadda baro ama dumarka baro habka cunada loo kariyo. Waa basic life waxyaala la dhaho, waxyaalaha aadka aas-aaska u ah bay ku jirtaa. Runtii mawduucan ama maanta programkan halkan aan isku nimaanay wuxuu ku saabsan yahay waa train socday 10 maalmood ah, 10 cashe ah. Waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ardayda ee ku nool degmada Garbahaare, kuwaasoo aan ugu talagalnay teenkaas days inay ku bartaan waa mawduuc yar oo aad iyo aad muhiim u ah oo wax weynna saameynaya, una qalma wax aan la soo koobi karin. Mawduucana waxaa la lahaa programka training wuxuu ku saabsan yahay imaam, waa integrated management acute malnutrition. Waxay barteen qaabkii loo maareyn lahaay, loo ogaan lahaay, loona daaweyn lahaay nafaqa darrada. Waxay tahay ay barteen oo wax aad u muhiima oo maanta caalamka oo dhan adduunkana isha ay ku hayso waa nafaqa darrada. Kaleeto lagu ogaadaa mugaalla mwaga isagana calaamadihii way isla wataan oo isla wada wadaagaan. Waxaa lagu xiraa waxaa la dhaha middle upper weight circumference ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeye waxaa loogu talagalay gacanta canugaad ku xiraysaa, markaad ku xirtid oo saa ugu laabtid canuga haddii baashaan ka soo jiida ay imaado, waxaa la yidhaahdo gududka hadduu imaado canugaas waa sifir SU ku jooga. Hadduu imaado yellowna jaallaha hadduu imaadona waxaa waaye waa qof moderate oo dhadhaxaad ku jooga. Hadduu laakiin greenkan jaallaha hadduu imaado qofkaas malnutrition kuma jiro, waa qof fiican. Marka waxaa dhihi jiray calaamadaas ayaa la isticmaalaa intaas. Waxaa marka dheeraada markaad joogta MCH-ka waxaa jira qofka bukaanka lagu keenay waxyaalo la dhaho admission oo diiwaangelin ah. Bulshayahay akhyaartaa intaan meesha wada joogtaa, barayaasha daacadoho jaaliga bixinayo, ardaydan baaricintoho birimada qaatay, bal dhegaysta bugi maansadaan baydka furayay. Wadamada burwaaqoobaye badaha gul saaran, baawarkiyo quwadaha kuwa la turuq buuxa, bartamaha alilkii kuwa buwa samadaasi, binim aadam weeye dilow tacliinta beegsada ee Cabdishaaq Sheekh Ismaaciil Abshaaq Afrika, Som News TV, xarunta gobolka Gedo ee magaalada Garbahaare.